laba haasle waa musalsal taxanaha bisha Ramadaan ka socda telefishinka Universal. Dadkuna ay si aad ah u daawadaan bisha Ramadaan, inta badanna waxa diiradda u saaraya wacyigelinta dhaqanka miyiga iyo nolosha bulshadeena. Gurigan hadda iga dambeeya waxaa ka socda filimka la magacbaxay laba haasle oo ah filim taxanaha oo bisha Ramadaan ka socda telefishinka Universal. Kooxda jilayaasha daraktaradoodii iyo kameramanadoodiiba halkan ayay muuqaalka ku duubayaan, bal gudahaynu geli doonaa. Waxaan ma teegi doonaa balqaabka ay u wadaan samaynta filimkaasi iyo weliba taxanaha la magacbaxay laba haasle oo ay jilayaalkii yihiin jilayaal caan ah oo inta badan lagu xiiseeyo jilistooda. Kani waa hagaha ama waxa afka qalaad loogu yeedho daraktarka filimka laba haasle iyo kooxdiisa jilayaasha ah oo hadda ku guda jira soo saarista xalqad ka mid ah musalsalkaasi. Taxanahan oo maraya meel xiisa badan ayaa waxa ujeedada guud ee laga leeyahay aan weydiiyey Maxamed Cabi Digaale oo muddo afar sannadood ah soo saarayay filimaan kala duwan oo caan ka noqday geyiga Soomaalida sida Wacdi iyo Waano, Adeera Xabiibi, Dhaqan Mi iyo Dhal Magaalo, iyo kan hadda socda ee laba haasle. Ujeedada weyn oo kale waxa weeye waa takwaadi maadaama aanu nahay telefishin weyn caalami oo mataqaana lagu barto sanad walba inuu sameeyo filmo taxanaha shirkada ugu muhiimsan weeye filimka marka inta marka beed loo keenay beed xugeenaya miyigi in reer miyigu mid qana uu seenaya waqti u yahay halkaas inta ku soo rafaasay dibad ku soo maraysa salaantuna halkaan ku guursanay seen yar dhalinyara imka mataliye muxuu cabdiqan isku filan marka inta badan wax ka dhacda Soomaada dhexdeeda inay hooyooyinka inta badan iyo madan qaaradahan qaarada afka imaadaan way guursan namayr yar oo mid qana aan ila daahayn iyagoo uga faa'iideysanaya baahida balaadhan ka jirta geeska Afrika ah dhinaca shaqalaanta arrimo noocaas ah magayna kira waa aniga yar dhalinyaro wax barta jaamciya laakiin waxa buu doonayaa dibadda qabto doonayaa fiisu doonayaa basabuur doonayaa nolol buu doonayaa dambe marka islaam weyn ma tahay lacag shiidaysa ama arrimo qaban karta yana kira uu raacayaa moogta arooskan waxaa loo dhigayaa labada jilaa ee ugu saameynta badan filimka laba haasle waa Cabdiqani isku filan iyo Farduus oo dadka ku xidhan ay si aad ah ula socdaan habjiliinkooda. Marka wax jilaysid waxaa fiican inaad wixii wax ka duwan aad samayso oo horo la sameeyey. Markaanu badanaa waan waxaan isku yardaynaa anigiyo daraktarka Maxamed Caabiba in aanu ka duno wixii aan horo samayna qaab ka duwan. Matalan Fosiyo Gaabo kale ee berigii filimkii Rudaantii hore idu qudheedu saameyn badan bay xaggayga u sameysay oo wax ku cusub baanu samaynay. Farduus qudheedu iminka wax ka cusub weeye run ahaantii filmaantii hore aanu hore u jili jirnay qaar mid ka dugan weeye. Marka waxaan ugu kaliftay un inaanu dadka ku qancino wax hore magaranaysay aan u soo samaynay wax ka duwan inaanu samaynay. Ode hore loo yidhi labadii walaalo ah kii lacag la weyn Cabdiqani marka boqolkiiba boqol waxa dareenkiisa iyo jubigiisa iyo qosolkiisa iyo waxay haytooyin dareenkiisa iyo aniga ay soo raaciyay ama uu sida tan iila jilaya dee waa maalkan iyo lacagtan dee iyo quruxdeeda ima jeejiyo iyo quruxdeeda ima jeejiyo isku filan baan arrinta ku celinayaa bal doodo noocaas ay fudus taad waxa ka qabta Cabdirusow horta waxna waa jacayl waxna waa dan filankiga horta wuxuu ku socdaa markaan sida caadiga ah aan u hadalba filmka wuxuu ku socdaa waxa weeye gabadh lacag haysato inaan ka weyn shukaansanayo isaguna lacagta uu ku shukaansanayo lacagtii demagaraas uu doonayo laakiin sida caadiyan jirta waxa dhici karta laba jacayl isku guursado oo haddii intay doontaa ka weynaatay inuu jeclaado islaantii oo ay isjeclaadaan oo ay isku guursadaan
marka ma aha malihiin waa wax xun in islaamihii la guursado oo marka wacyigelinteedu ma aha ujeedadu taa ma aha ujeedadeeduna ma aha inaan isku dirayno dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraa isguursaday taana ma aha waayo dee nabiga calaa salaatu wasalaam aynagu ku guursaday khadiija waa wada garanaynaa marka ma aha anagu uguma jeedno in filankaygaasi uu duulimaad ku yahay islaamihii lacagta haystay oo aan leenahay dhallinyarada ka yaaca kooxda filimaanta ee telefishinka universal waxay wakhti badan geliyaan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen musalsal la soo jiita bulshada oo xiiso leh waxaana inta badan wakhtigooda geliyaan duubista taxane wax laga kororsan karo halkan oo ah hoteelka carre edeg waxaa ku afuraya kooxdii filimada ee universal tv oo ilaa iyo maanta shaqada waday hadda ayay qaadanayaan wakhti kooban oo halkan ayaa furka ku qaadan doonaan waxaan leeyahay filimka macaankiisii iyo muhiimadiisiba way hadheen marka hadee hana moogaanina saa noola socda waxaan iminka bilowgii bay ahaayeen insha allah bartankiiyo halkii ugu macaanida inoo harsan iyo dhammaadkiiba marka aad baan ugu mahadcelinay si inoogu xidhan yihiin soona dhawaadan leeyahay waa cidrus beershiye telefishinka universal hargeysa